السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من السلام يا دمان أصحاب تقالي ملك سوى شوكتان كسور دوادة كانوا كبر أم برو وحن كهذينا عشر كي هوري عشر لحريرة عشر كي هوري كام عدا فلانثروبي يونيفورسيتي مركا عشر كي هوري دوت بدن أياك سوى هذلي أو سؤالي قصو وديو يروح وحن دولنا سيدر اسكو دوان قلن يو عشر كي ماان توحكو سابسيني سيدي بال اسكو دوان قلن كتا كام عدا فلانثروبي يونيفورسيتي وات كهل سا عشر بدن أو بلاشا سيدو كلاكو سيين سا شهادة بلاشا أوكي هذا أينو بارنو جامعه حوين فيلانثروبي يونيفرسيتي جامعه حوين فيلانثروبي يونيفرسيتي وكاد جوجل ساو سيرش كريسو وحد كو دفن سال لينك او هوراي كو سوبخا اي كو قورنت هي فيلانثروبي يونيفرسيتي لينك او هوراي ماكا كو دفتو وحد كو دفن دينيا ان ويب سايت كجامعه ايو كو دبنيا ويب سايت كجامعه اركزا ساسو كو سوبخيا ساسو كو سوبخيا ويب سايت كجامعه اوكي ماكا marka saasa kala kugu soo baxo waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qorantay sign in ayaad ku dhufanaysaa sign in marka ku dhufato sign in baad ku dhufanaysaa okay hadaba sign in marka ku dhufato qofka mar hore ciwaan ku lahaa isagoo ku galayaa ciwaanka halkaas arna ku galayaa halka user domain ku qorantay wuxuu galayaa ciwaankiisa hore halkan la passwordkiisa kadibna sign in buu galayaa qofka isagoo cusub ee doonaya inuu isdiiwaan geliyo jaamacadda okay kaad ku isticmaalayso public username waxa weeye username kaad ku isticmaalayso emailka kadibna password-ka gelinaya waxa muhiim ah inaad password-ka geliso password-ka kooban xaraf weyn iyo xaraf yar number iyo xaraf weyn iyo xaraf yar waana ku kooban password-ka sida kale and most organization ma urba ka shaqeysa markuu leeyahay halkan tick saar hadaad organization ka shaqeyso halkan saddex meelood ba tick ba saarsa saxda ayaa saarsa saddex meelood ba waxa saarsa calaamada saxda okay password-kan iska hubino password ka yan lagu jeer gelinna hadaa qarta meel uu casaan ka saaray waa meesha ku leeyahay iska hubi marka waxa muhiim ah marka seen iska hubiso okay hadda way noo activate garowda halka ay ku dhufan halka ay ku taalo create account marka activate noo marka create account ma ku dhufanina create account ma ku dhufatay uu ku sii gudbinaya jaamacadda ay ku sii gudbinaya website ka jaamacadda ay ku gudbinaya marka ku dhufato create account okay wuu noo samaysmay intan u baad sii diiwaan gelinaysaa xilliga maalinta xilliga dhalatay ayaad gelinaysaa waxaad gelinaysaa sidoo kale aqoontaada levelka aqoontaada ma jaamacad baad ma degree baa haystaa ma master baa haystaa ma secondary okay waa sii dooranaysaa waxaa kala dooranaysaa luuqadda native-ka ee aad ku hadasho luuqadda aad ku hadasho ayaad dooranaysaa halkaas sidoo kale waxaad dooranaysaa english-ka levelkaaga ma intermediate baa tahay ma advanced baa tahay waxaa kaloo sii dooranaysaa country of residency waddankaad degantay ya doornaysa okay city of residency magaalada degantii waa sii doornaysa okay magaalada degantii ayaa doornaysa kadibna next baanaysa inta marka aad dhamayso wuxuu ku soo gudbinaya qaybteebaad jecleysanaysa jaamacadda qaybteebaad aad u xiiseynaysa ma qaybta strategic plan ma qaybta leadership and governance ma qaybta external relationship and partnership marka qaybta doonaysa jaamacadda aad xiiseynayso aya doornaysa dhowr meelood baad doornaysaa qaybta aad u xiiseynayso ayaa doornaysaa waxaa kaloo kuu soo oranayaa waxaad doortaa qaybta kale ee waxyaabaha waxyaabaha meelahaad xiiseysa ayuu ku oranayaa dooro kuwan kuwaa doontaa ka dooran kartaa meeshii aad ka maqashay jaamacadda ma waxaad ka maqashay twitterka ma facebook-ga ma internet-ka ka baadhay qof saaxiibka ayaa kuu soo sheegay waxyaabahaas midun baad dooranaysaa
kadibna same baan isna intan waa information yar iyo urursan yana ugu tala galay qofsiga oo gaadan qofku jaamacadda halka ay ku soo galay almuhim imma kasaas jaamacaddu nagu diwaan gashan tahay markaas diwaan gelsa waxa aragta halka sare ku qoranta your account has not been activated please check your email address intaas ma ku hadhay waa in gmail waa inaad email kaga check gareyso oo aad hubiso email kaga kadibna email kaga tagaysa active or not email kaga tag kadibna active karee intaas weeye marka jaamacadda courses waxaad ka helaysaa halkan courses aad ku dhufanaysaa courses aad tagaysaa courses markaad tagto course kaad u baahato tusaahaan oo kale waxaan u baahanahay marka course ku qoranta introduction to fundraising course kaasaan ku dhufanaynaa course kasta waxaa muhiima inaad eegato date of start xilligu bilaabmayo waa inaad eegataa horta eeg course-ka lengaskiisu waa 3 week buu soconayaa 1 ilaa 2 saacadood baa weekkasta lagaa rabaa inaad geliso certificate-ka shahaadada waa digital ingiriisku luqadda ku baxaya waa english okay course-kaas waad arkaysaa course-kaas course-kan markaa weli muu soo bixin waxaweyaan weli waxaweyaan muu bilaabmin laakiin course-ka markuu bilaabmo ayaa muhiima inaad isdiiwaan geliso okay course-ka markaa saas isku dugansa enroll baa odhanaysaa kadibna waa isdiiwaan gelinaysaa course-ka casharka intaasaan kusoo koobaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh